Sideetiin dhalinyaro ku soo dhawaada muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idin soo koobo qaybti saddexaad ee filmka Annabelle qaybta saddexaad ee filmku waxay ku bilaabmaysaa lix bilood kadib markii caruusadda la soo dhigay mid ka mid ah dukaamada lagu iibiyo caruusadaha kadibna islaan duq ahi ay caruusaddan u soo qaaday si ay ugu geyso gabadheeda yar waxaana aragnaa in dhowr maalmood kadib qoysku ay la kulmeen dhacdooyin la yaab leh oo ka imaanaya caruusaddii ay kasoo iibsadeen dukaanka kuwaas oo aakhirkii go'aansaday in caruusaddan ay ku wareejiyaan Ed iyo xaaskiisa Lorin kuwaas oo ah lamaane cilmi nafsiyaqaan ah oo aad ugu xil dheer arrimaha jinka habeenkaas markii Ed iyo xaaskiisu ay soo qaateen caruusaddii uu ku jiray jinku waxaa la yaab ahayd markii baabuurku uu hal mar ku xumaaday bartanka jidka iyadoo Edna uu aad ula yaaban yahay waxa ku dhacay baabuurkiisa intaas kadib Ed wuxuu go'aansaday inuu kasoo dego baabuurka si uu u hagaajiyo halka uu ka xumaaday baabuurku habeenkaas Lorin iyaduna waxay bilowday inay lasoo kala baxdo joornaal si ay u hubiso goobta waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin iyada iyo ninkeedu intii habeenkaas Lorin ay maabka ka hagaysay goobta ay ku sugan yihiin Lorin waxay aakhirkii heshay maabka goobta ay ku sugan yihiin kadibna waxaan aragnaa in goobtan ay ka dhow yihiin qabuuro kuwaas oo weliba ahaa kuwo qadiimi ah oo dadkuna ay aad uga baqaan habeenkaas markii Lorin ay ku wareeshay inay hortaagan yihiin albaabka qabuuraha Lorin waxaa gashay cabsi xoogan oo ay ka qaaday aragtida qabuuraha maadaama qabuurahani ay ahaayeen kuwo aad caan ugu ahaa jimanka iyo ruuxaanta habeenkaas waxaan aragnaa naag jin ah oo isla markiiba soo dhex gashay baabuurka taas oo markii Lorin ay ku soo jeesatayna ay ka dhex weyday gudaha baabuurka iyadoo marba marka ku sii xogta Lorinna ay ku sii siyaadaysa cabsidu Lorin waxay hagaajisatay muraayadda dambe ee baabuurka si ay si fiican ula socoto wax kasta oo soo kora baabuurka xaggiisa dambe laakiinse dhibaatada ugu weyn waxay kasii dhalatay markii Lorin ay la kulantay jiman badan oo kasoo baxaya qabuuraha kuwaas oo weliba ahaa kuwo isugu jira dhalinyaro iyo dad waaweyn intaas kadib Lorin waxay la kulantay jiman la taagan ninkeeda Ed kuwaas oo isla markiiba Ed ku soo tuuray bartanka jidka inkastoo Ed uu ku sigtay inuu ku dhinto shil baabuur Ed wuxuu aakhirkii ka badbaaday shilka ay u maleeyeen jimanku habeenkaas markii lamaanuhu ay la kulmeen dhacdooyinka jinka Lorin waxay weli indhaha ku sii haysay caruusaddii ay ku soo qaateen baabuurka taas oo muujinaysay in waxan dhacayo oo dhan ay ka dambaysay caruusaddu iyadoo xitaa Edna uu dareensan yahay in jiman ay ku dhex jiraan caruusaddan dhacdadaas kadib markii Ed iyo xaaskiisu ay dib ugu soo laabteen gurigii ay ku noolaayeen waxaan aragnaa in Ed iyo xaaskiisu ay weli wataan caruusaddii uu ku jiray jinku isla habeenkaas waxaan aragnaa inay jirto gabadh ay dhaleen Ed iyo xaaskiisu taas oo aad ula yaabanayd caruusaddan cabsida badan ay wataan labadeeda waalid inkastoo habeenkaas Ed iyo xaaskiisu ay soo galeen qolalka hoose ee dhismaha qoysku waxay isla markiiba caruusaddan soo kor saareen kursi kadibna waxay wadaadka ka codsadeen inuu khuraafaad uu ku akhriyo caruusaddan intii habeenkaas Gardon oo khuraafaadka ku akhrinaya caruusadan waxaa la yaab ahayd markii qoysku ay la kulmeen saacadda oo u socota gadaal iyo weliba alaabo kale oo dhex yaalay qolka oo si iskooda u dhaqdhaqaaqaya inkastoo qoysku aysan fahmin sida ay wax u dhacayaan wadaadku wuxuu kaliya u sheegay in caruusadan uu ku jiro jin awood badan kadibna wuxuu qoyska ka codsaday in caruusadan ay ku soo dhex xidhaan dhala adag oo laga keenay dhinaca kiniisadda taas oo wadaadkuna uu ku sheegay inay ka xakameyn karta dhacdooyinka jinka dhacdadaas kadib filmku wuxuu isku jaray iyadoo laynoo sheegayo in Ed iyo Lorin ay leeyihiin bakhaar ay isugu keenaan waxyaalaha la xiriira jimanka kuwaas oo laga kala keenay daafaha kala duwan ee adduunka laakiinse maalintaas waxaa laynoo sheegaa in caruusaddan ay guriga keensadeen Ed iyo xaaskiisa uu ku dhex jiro mid ka mid ah jimanka ugu xun ee abid ay la kulmaan bani aadamku sheekadaas yar kadib filmku wuxuu isku jaray hal sano kadib waxaa layna baraa Judy oo ah gabadha keliya ay dhaleen Ed iyo xaaskiisu maalintaas markii Judy ay bilowday inay u diyaar garowday si ay u aado dugsiga Lorin waxay la kulantay iyadoo joornaalka lagu soo daabacay aflagaado laga sheegayo iyada iyo ninkeeda Ed inkastoo lamaanuhu aysan wax muhiimada siinin aflagaadada laga sheegayo maalintaas waxaan ogaanaa inay wax ka jiraan aflagaadada lagu soo daabacay joornaalka maadaama Ed iyo xaaskiisu ay ku shaqaystaan arrimaha la xiriira jimanka subaxdaas markii Judy ay u soo baxday banaanka waxay isla markiiba farxad darteed ku booday gabadh lagu magacaabo Mary taas oo ah gabadh
معلوم والبتشور دي جيس الدوكسية إن كستو معلن تاس إرد إيا حاسكي سو أي ماري أشاقان إني آذا يان قويس كعبان يا عاري ملا حريرة جمانكا كلي يوحي ماري أشاقان إني أوسي إلا لسا قبدا وضيار وذا هذا الكاس كدب ماركي ماري أي تشوردي أوسو كحي سيدين عا الدوكسية ماري وحي تشوردي كعوصتي إني اسكا تحدرتي إنتا إكو قودة جرت الدوكسية إيادو مارينا أي أمو قطو ميسي في عن أكو داني سواجباتكي لو درسداي وحي يركد ماركي أرديدو أي أوسو بحين بنانكا تشوردي وحي لكولان تي روحدو أضي وداد عانكا أهان تري الدوكسية كاس او اسلام ماركي بحال ماركام سحمي قوبتا إنكستو أضيغاسي أمر والبؤوسو موقن تري تشوردي مالين تاس وحان أغانا إن تشوردي أي لادهي أودو هو يداد أوكالي تاس او سورت قليني إن سيفي عن أوار كارتا دادكي هورا أودين تاي دعادة داس كدب ماري وحي سوبرماركت كولاكولان تي ساحيبتي ده أودو أولوغو مغا عابو روسي تاس او اسلام ماركي بماري وحكوي ديسي سببتا علابتا تيرادة بدن أي او إيبيني سمانتا إنكستو ماري أي ساحيبتي ده أشاك تاي إني لو ريكتي مسولية ده كوريتانك إي تشودي هدن وحي أوسي شاك تاي إن مانتا إي كوب بيغان تاي دلشة ده تشودي تاس او سبب او أه إني او إيبيسا علابة كلا دون او هديد أهان أي او ودكتا تشودي مالين تاس وحان أغانا إن روسي أي ولغاد حيس أقب تاي إني مر أن صابقة تقوري أرد إيا حاسكي سو أي دقنيهين ما دام ولغاد أي تعلاد إني وحونك أغاتو أرماها تينكا مالين تاس أردن روسي وحي ساحب تيد ماريكو عساني سي إني كاو غلاطي إني كو صابقان كر تقوري أرد إيادو أسي شاكي سي إني ولغاد كوريون چرتاي إني مر أن لوك تيد صادح ديك تقوري سي إن كستو ماري أي كواد كيد إني قفك لدحكين تقوري هدان وحي آخر كي ساحب تيد كاو غلاطي إني كو صابقان كرتو wada hadalka kadib markii la soo gaaray waqtiga ardaydu ay kara waxayeen dugsiga Jodi waxa aflagaada ku bilaabay qaar ka mid ah ardayda la dhigatay dugsiga kuwaas oo ku eedeenay in aabeed iyo hooyadeed ay yihiin beenaalayaal dadka lacagta kaga cunay arrimaha la xiriira jimanka inkastoo mara ay aakhirkii ka soo gaaray Jodi kaliya waxay ardayda u sheegtay in qof walba uu raacdo danihiisa gaarka iyadoo sidoo kale niyada u dhisaysa Jodi maalintaas markii mara ay hadal dheer u gashay Jodi waxaan aragnay in dugsiga ay taala taala laga sameeyay odaygii Jodi ay ku arkaysay banaanka dhismaha laakiin soo xalayab ahayd markii Jodi ay salaam filana u dareentay joogitaanka ruuxda odaygii duqa ahaa oo taagan xageeda dambe inkastoo Jodi aysan fahansanin sida ay wax u dhacayaan kaliya waxay bilowday in Mara ay ka qarisay arintan wada hadalkaas kadib markii Mari iyo Jodi ay dib ugu soo laabteen gurigii ay ku noolaayeen Mari waxay isku dayisay in Jodi ay u sameeyso keeg inkastoo qofii uu salaam filana u soo garacay albaabka dhismaha haddana markii Mari ay u soo kacday si ay u eegto qofka uu yahay Mari iyo Jodi ba waxay ka naxeen markii Rose ay ku garacday gambaleel taas oo muujinaysa in Rose ay mar hore si dhumasho leh u soo gashay dhismaha iyadoo Mari ay u muuqato mid aan ku faraxsanayn imaatinka saaxiibteed Jodi xitaa iyadu waxay aad ula yaabaneyd dhaqamada Rose taas oo isla markii ba su'aalo tiro badan ku bilowday Jodi iyadoo wax ka weydiinaysa arrimaha jimanka iyo sixirka ay ku shaqeystaan hooyadeed iyo aabaheed maalintaas markii Jodi ay aamusnaan uga soo dhaqaajisay goobta kaliya waxay bilowday inay nafteeda ku mashquulisa ciyaar iyadoo Rose ay su'aalo tiro badan weli ku sii wada saaxiibteed Mari Jodi waxay aad ula yaabaneyd dooda u dhaxaysa labada gabdhood iyadoo Rosina ay ku doodaysa inay wax ka ogaato dhacdooyinka jinka Mari waxay saaxiibteed uga digtay inaysan ku sii fogaan dhismaha iyadoo u sheegaysay inaysan faraha la gelin wax kasta oo dhex yaala dhismaha doodaas dheer kadib Mari waxay keegi ay sameynaysay gelisay kulaylisada cuntooyinka kadibna waxay banaanka dhismaha ula soo baxday Jodi laakiin sadhibta waxay ka sii dhalatay markii Rose ay baaritaan kale ku sii bilowday dhismaha iyadoo isku dayisay inay furto qolkii Ed uu ku soo xiray carruusadii uu ku jiray Jinko inkastoo Rose uu u furmi waayay albaabka qolku Rose waxay bilowday inay khuraafaad aan jirin ku akhrida albaabka qolka iyadoo rajaynaysa inuu mar un u furmi doono albaabka qolku aakhirkii markii Rose ay ka niyad jabtay inuu u furmo albaabka qolku Rose waxay bilowday inay raadiso waddo kale ay ku furi karto albaabka qolka kadibna waxay salaam filana u heshay xafiiska uu ku shaqeeyay Ed iyadoo Rose ay qolka ka raadinayso furayaasha lagu furo qololka dhismuhu Rose waxay aakhirkii weyday wax fure ah oo dhex yaala qolka kadibna waxay iyadoo niyad jabsan ku soo fadhiisatay kursi laakiin soo xalayab ahayd markii Rose ay salaam filana u heshay fure kaas oo waliba ahaa isla furaha lagu furo qolkii ay ku jirtay carruusadii uu ku jiray Jinko isla markiiba Rose waxay bilowday inay dib ugu soo laabato qolka kadibna iyadoo degdegsan ay ku furto furihii ay ka soo heshay xafiiska Ed aakhirkii markii Rose ay furtay albaabka qolka waxaan aragnay in qolkani uu yahay qol ay ka buuxaan alaabo kala duwan iyadoo Rosina ay indhaha la taagaysay alaabaha cabsida badan ee dhex yaala qolku Rose waxay bilowday inay mid mid u eegto alaabihii dhex yaalay qolka
إلا آخر كي أي هرتم الدلدي أي كوشرتي عروسدو إنكستو روسي أي بارتان كالكوسي ودي قولكا كلي وحي بلودي إني فرفري سوحياليه دحيا لي قولكا لكن سوح عليب أهيد مركي روسي أي سور كأبيه دحبك تي قولكا كدبن إيضا عبساني سأي لها ده شي كمنكي كدح جري قولكا إيضا كعصاني سأي إني مر أنتو سان روح ده أبيه دين تاي إنكستو روسي أي سنهلين وح جواب أو واتما ده جمنكا كحران قولكو روسي وحي بلودي إن إيضا نية جبسان أي كسو بحض قولكا لكن سبحتان كيد وحا كتوشي مركي روسي أي مقشي جباق تاس أو ولبا أي سميني سي عروسدي وكتش ريتينكو إن تاس كد مركي روسي أي أسو دقاتي سي دينا عروسدا كليا وحي لكو لنتي عروسدا أو مضح مضح وغسو دعدي دلاذي أي كدح جرتي إن كستو روسي أي سن وحور بحينا كاي سن تينكا كتش عروسدو روسي وحي بلودي إني فورت ألبابك دلاذي أي كتش رتي عروسدو كد من إيضا نحسن أي كر أسو قاد عروسدا إسلام مركي بروسي وحي كورشي دواقة كمبلال كدبكا كدب من وحي ايضا نحسن سي علي سي دلدا اي كجرتي عروسدو تاس او سببتي ان تينكونا او هلا فرصد او اوغو سو بحو بنانكا dhacdadaas kadib markii Mara ay dib ugu soo laabatay dhismaha kaliya waxa la kulantay Rossi oo hagaajinaysa alarmiga biyaha inkastoo alarmigu uu ku qeyliyay markii keega uu ku gubtay dabka Rossi waxay marmarsiyo u raasatay sababta ay uga warahayn weyday keega wada hadalkaas kadib markii Mara ay bilowday in telefoonka ay ka dalbato biise Mara waxay silama filana ula kulantay qof garaacay albaabka dhismaha inkastoo Mara ay ka naxday garaacitaanka xoog badan ee lagu garaacay albaabku Mara waxay bilowday in marka hore ay toqofka garaacay albaabka dhismaha kadibna waxay la kulantay in qofina uu san taagnin albaabka dhismaha intaas kadib markii Mara ay bilowday in dib ugu soo laabato gudaha dhismaha Mara waxay ka naxday markii hadana lagu soo garaacay albaabka laakiin sadibta ugu weyn waxay ka sii dhalatay markii Mara ay soo furtay albaabka dhismaha kadibna ay la kulantay gabadh yar oo taagan albaabka dhismaha taas oo waliba ahayd gabadhii jinka oo mar walba isku soo ekeysiin jiray iyadoo Mara aysan aqoon u lahayn cunugta yar laakiin wada hadalkooda waxaa kala jaray markii Mara ay ku soo jeesatay qofka hadlaya xageeda dambe Marina ay la kulantay iyadoo cunugtu ay ka masaxantay albaabka hortiisa dhacdadaas kadib markii dhamaan hablahu ay u soo baxeen banaanka dhismaha Rossi waxay bilowday in hablaha kale ay uga sheekaysay qisada aabaheed arinta salaayaabka lehi waxay ahayd markii Rossi ay salama filana u aragtay aabaheed oo soo dhex taagan dhismaha kaas oo waliba sidii qof la haysta hal mar uga soo dhaqaajiyay goobta inkastoo Rossi ay u soo dhaqaajisay dhinaca aabaheed kaliya waxay sidii qof degdegsan uga soo oraday dhinaca guriga isla markii Rossi ay gudaha u soo gashay dhismaha Rossi waxay bilowday inay si tartiib tartiib ay u raadisay aabaheed ilaa ay soo kortay dabaqyada sare ee dhismaha inkastoo Mary iyo Judy iyaguna ay soo galeen dhismaha kaliya waxay sidii kuwo feejigan u dhex socdeen dhismaha ilaa ay la kulmeen Rossi oo naxsan oo kasoo degaysa jaranjarada dhismaha taas oo sidii ay u socotay orod ku tagtay albaabka qolkii uu ku jiray jinku waqtigaas Judy waxay maqashay jabaq ka imaanaysa dabaqa sare ee dhismaha kadibna waxay si degan u soo kortay jaranjarada dhismaha laakiinse waxaan aragnaa in jabaqda uu sameynayay jinku jira dabaqa sare ee dhismuhu aakhirkii markii Judy ay soo gaadhay goobta jabaqdu ay ka imaanaysay Judy waxay u soo dhawaatay mid ka mid ah qololka intaas kadib markii Judy ay soo furtay albaabka qolka Judy waxay la kulantay caruusada oo ku fadhida kursi inkastoo Judy ay hore u soo gashay gudaha qolka Judy waxay haddana hal mar weyday caruusadii ku fadhiday kursiga iyadoo Judy ay u malaynaysay in maskaxdeedu ay tusayso wax aan jirin Judy waxay aragtay warqad dhex taala qolka isla markiiba Judy waxay ka naxday markii jinku uu ku soo garaacay albaabka qolka kadibna ay ku sii xogtay in jinku uu burburiyay alaabtii dhex taalay qolka ilaa Judy ay la kulantay in naag jin ahi ay ku dhex sugan tahay qolka taas oo aakhirkii iyadoo mindi haysata soo istaagtay albaabka qolka isla markii Judy ay difaac ka gashay naagta jinka Mary iyo Rossi waxay iyaguna maqleen qaylada ay qaylisay Judy inkastoo Mary ay kaligeed u soo oratay dabaqa sare ee dhismaha Mary waxay si toos ah u timid qolka ay ku jirtay Judy intaas kadib markii Mary ay goobta ka soo kicisay Judy kaliya waxay bilowday in marka hore ay u qalbi qaboojiso dhacdadaas kadib waxaan aragnaa iyadoo Rossi ay akhrinayso buuggii xasuus qorka dhacdooyinka jinka ay iska lahaayeen Ed iyo xaaskiisu inkastoo Rossi ay buugga kala soo dhex baxday dhacdooyin jin oo ku saabsan gabadh Mary waxay bilowday in Rossi ay la akhrisato dhacdooyinkaas jinka taas oo waliba argagax iyo cabsi
كسي أبورتي ماري انت اسكدب يدو روسي اي باريس الدعذوين كالي ماري وحي روسي اشكتي ان ديباتا اي دحدة كيجالي كران هدي اي هور اسي ودان اخرين تقيسوين كيشنك اي كقران بوغا مالين تاسوحان ارقنا ان فيلك ماري اي قعان تقويس او كسي ابسيني هاي تين ان عادي اهين او قفكي او دحكالي او بدالي باهل داد عن اه او كالي انت اسكدب ماركي هبلوه اي بارتان كالي كسي سميين فيلاشا هبلوه وحي لوكل من كيس تين او كسي ابسن تين كدح جرا لعاق تين كاس او وليبا قفكي او دلي اندي ساساري لعاق شلماد مالين تاس قبلوه وحي آخر كي لوكل من كيس تين او كسي ابسن قبر حران درك عروسد او لرميسيني هاي ان وقتكي اروس كي دلوردكي سحر يتمن اوض بدان تاس او سببتي ان آخر كي قبردونا اي سكود شمين دي ان كستو روسي اي سؤالة ترابدان كبلو دي چودي لكن سوا حالياب اهيد مركي روسي اي چودي وحكوي دي سي اني اوشاك تقصادة دبتا اي كساب سن عروسد دي او كتري چينكو ان كستو چودي اي كاها مستي اني كتواب تسؤاشا روسي وحي بلو دي اني شد دقار كميدا عجل ديه لغا دوبي چينكا كواس او موچيني ايد او لرفا سن انو ددك كسارة چين عبسي ايا نحدين درتين مار وحي سلماركي ببغتي سي موقالكا ايادو روسي اوشاكي سي اني سن دونين اني عبسي كسي ابوران چودي دعدا اسكدب ماري وحي بلوضي ان عيار لديش روسي ايه چودي عيار تاس اوليب ماري اي كدوني سي ان هبلاها اي كدا في سدعضوين كچينكا هبين كاس مركي ماري اي بلوضي ان عيار تعيار تي اوغو ريسي لماان هبلو وحي كانحين مركي قفي او كسو قرعي البابك دسمها اسلا مركي بماري وحي اسو قعدي دين عال بابك ايادو وليبا كبقي سي ان لكولان تواحدي بات اوغي سنكرا آخر كي مركي ماري اي سورو استاكتي البابك دسمها ماري وحي مركي هوري اسكاكتي قفك كو قرعي البابك دسمها كدبنا وحي لكولانتي انو يهي ويل اي ساحيب اهان شرين او لغو مقعابا بوب انتاس كدب ماري وحي ايضو نحسان فرتي البابك دسمها مركز او بوبنا او اوشاقي انو اوحي سي وح بادان انكستو بوب او ماري كعصدي انو قده اوصو قلا دسمها ماري وحي اوشاقتي ان ممنوع اي كتاي ان قفكالي او قده اوصو قلا دسمها ايضو بوبنا او ماري اوشاقي ان والي او جعلان شري انو مر اون او قده اوصو قلا قرقا اد وده هذا الكودان وحا قلا شري مركي قرقا او يمن نيو وده بيسيه ماري اي كدل بطي تلفن كا ابين كاس مركي ماري اي صوحدي البابك دسمها ماري اي روسي بوحي بلابين اني حفلت دلشادة كلاقايب قاتان جودي حفلت دير كدب مركي هبلوها اي بلابين اني كلا سيحدان جودي وحي شاكا قامن لسي كشي روسي لكن سوى ده هذا الكود وحا كلا شري مركي دمان هبلوها اي مقلين هسك ايماني سبانان كدسمها ابين كاس وحان ارقنا ان قفكو هسي يو اي هاي بوب كاس او اسكدي انو هس جعيل اه او كسو جيتا صاحبتي ماري ان كستو قبدوه اي اد اولايا بين دقن كا بوب روسي وحيس لماركي با بوب كعصتي انو اسي وضا هستا لكن سا انتي هبين كاس بوب او هستا اسي وضاي قبدها ماري وحي دمعدي ان كلجيد اي اصو بحضا بنان كا دسمها مركز او بوبنا او لكل مي جبق كا ايماني سا اكتيسا جبق داس او اخر كينا او كسو دح بحي يي چين اهي نحن درتين مركي بوب او نفتي سا كلا صو بحصدي قبتا ماري ايادون وحي اصو بحضي بنان كا دسمها كدبنا وحي كنحضي مركي اي ويدي مال او كبح حي صاحب كيد بوب اسلا هبين كاس روسي ايادن وحي لكولان تي قولكي كيد كي ايد او سي اسكي او فرماي انت اسكد بروسي وحي قده اصو قشي قولكا ايادو وليبا كفاية جيكن هدي اي لكولان تي ديباتو لكن سو حالا ياب اهد مركي جينكو او كدقا جي الابتي دحتا لي قولكا ايادو روسي ان ايسن ور اوهيني وحاك دح سعود قولكو روسي وحي كان حدي مركي اي لكولان تي ان دلادا ايسن كوچرين عروسدو كدبنا وحاك سي حكتين ان روسي اي لكولان تي قار كميدا دعضوين كجينكا ايادو روسي اي اد اوغا تحدريسا دعضوين كا سعودا قولكا هبين كاس وحا لياب اهيد مركي روسي اي لكولان تي كرسي سي اسكيا او دق دقاقيا كدبنا اي كسي حكتي انا نسيتا سا او عرق نقفتا ان روسي حقيا دا دنبي آخر كي مركي روسي اي اسر دواتي دينا عا كرسيا روسي وحي كان حدي مركي چينكو او كوحري الباب كا قولكا كدبنا اي كسي حكتي ان روسي اي لكولان تي جبق كا ايماني سا قولكا دينا عيسا كالي هبين كاس مركي روسي اي سوغا دي قوبتي جبق دو اي كي ايماني سي روسي وحي بلوضي ان اسكا قرعدو دور حبو او كميدا بيانا دي بحتا لي قولكا لكن سو حالياب اهيد مركي آنو ارقنا قعان قف او تميد قوبتا روسينا اي لكولان تي چين اسكو سو اي كي سي ابيد او تاقن حقيا دا دنبي نحن درتين مركي روسي اي سو جاي ستي وحي كسي نحدي مركي اي لكولان تي ان وحلا جوغو او سن اهين ابيهد
dhacdadaas kadib waxaan aragnaa Rossi oo kaliya dhex ordaysa qolka iyadoo raadinaysa hal meel ay uga soo baxdo qolka. Intaas kadib Rossi waxay Selma filan u aragtay TV ka dhex shidnaa qolka oo muujinaya muuqaalka Rossi. Inkastoo Rossi ay wax badan hareeraha ka egtay TV-ga si kaliya ay u hesho tilmaan ay uga soo bixi karto qolku, Rossi waxay ku wareeshay in TV-gu uu kaliya u soo bandhigayo xaaladaha xiga ee Rossi ay kala kulmi doonto jimeenka ku jira qolka. Waqtigaas Mary iyaduna waxay fadhiday qolka fadhiga ee dhismaha, kadibna waxay Selma filan u maqashay codad kala duwan oo ka imaanaya qaybaha kale ee dhismaha. Intaas kadib markii Mary ay u soo kacday dhinacii jabaqdu ay ka imaanaysay, Mary waxay aakhirkii la kulantay in codadku ay ka imaanayeen raadiyaha, laakiinse waxaa la yaab ahayd markii jinka uu Mary ku baqtay nalkii ka shidnaa qolka, Maryna ay toosh u soo qaadatay si ay wax uga aragto waxa ka dhacaya qolku. Mary waxay la kulantay lacaga shilimaad ah oo kasoo daadanaya saqafka sare ee dhismaha. Arrintaas la yaabka lehi waxay ahayd markii jinku uu haddana Mary ka baqtiyay iftiinka tooshka, Maryna ay ku mashquushay mid ka mid a lacagihii yaalay dhulka. Jinku wuxuu si toosa muuqaalkiisa u tusay Mary, kadibna wuxuu bilaabay inuu Mary uu ku dhex silciyo qolka. Inkastoo aakhirkii Mary ay u soo baxsatay qololka kale ee dhismaha, waqtigaas Judy waxay hurday qolkeeda jeefka, laakiinse waxaa la yaab ahayd markii jinku uu cagaha ka jiitay Judy. Inkastoo Judy ay hal mar ka soo kacday jeefka, Judy waxay ka naxday markii ay la kulantay carruusadda oo ka hoos jirta bustaha. Isla markii Judy ay orod uga soo kacday sariirta ay ku jiiftay, jinkii ku jira carruusadduna wuxuu bilaabay inuu wejigiisa dhabta uu tuso Judy. Habeenkaas waxaan aragnaa iyadoo jinku uu samaynaya qaabab kala duwan, iyadoo Judyna ay aad ula yaabantahay muuqaalka uu samaynaya jinku. Aakhirkii jinku wuxuu si gaadmo ah uu uga naxiyay Judy, taas oo sababtay in Judyna ay orod uga soo baxdo qolka. Intii habeenkaas habluhu ay ku guda jireen dhacdooyinka jinka, Mary waxay damacday in taleefanka ay kasoo wacdo Ed iyo xaaskiisa si ay ugu wargelisa xaaladaha xun ay ku sugan yihiin iyadiyo Judy, laakiinse waxaa la yaab ahayd markii jinku uu ka dhex hadlay taleefanka, kadibna ay ku sii xugtay in jinku uu cabsi saa'ida uu ku sii abuuro gabdhaha, iyadoo gabdhuhuna aysan haysan hal wado oo xitaa ay uga soo badbaadi karaan jinka. Rossi waxay Mary u sheegtay in iyadoo ay soo furtay dhalada ay ku jirtay carruusaddu, iyadoo weliba aan aqoon fiican u lahayn inuu jiray jinku jiray carruusaddu. Wadahadalkoodana waxaa kala jaray markii jinku uu shiday alaabo dhex yaalay qolka, markaas oo habluhuna ay orod uga soo baxeen qolka. Inkastoo Mary ay ku dhegtay neefto, Judy waxay go'aansatay in Mary ay u soo qaado qalabka neefta, laakiinse waxaa la yaab ahayd markii Rossi iyaduna ay la kulantay naagtin oo dhex taagan dhismaha, taas oo isla markiiba la wareegtay kontaroolka jidhka Rossi. Waqtigaas Judy waxay soo gaadhay baabuurka Mary, iyadoo qorsheynaysay in Mary ay u soo qaado qalabka neefta, laakiinse waxaa la yaab ahayd markii jin uu weerar ku soo qaaday baabuurka, Judyna iyadoo naxsan ay orod uga soo degtay baabuurka, markaas oo Bobina uu Selma filan u dilay jinka. Aakhirkii markii Judy ay soo gashay gudaha dhismaha, waxay isla markiiba qalabka neefta siisay Mary. Inkastoo weli aysan istaagin dhacdooyinka jinku, Judy waxay Mary ka codsatay inay la raadiso carruusaddii uu ku jiray jinku, maadaama waxaan dhacaya oo dhan uu ka dambeeyay jinkii ku jiray carruusaddu. Habeenkaas Judy waxay mar kale la kulantay ruuxda odaygii duqa ahaa, kaas oo kaliya Judy u tilmaamay qolka ay ku jirtay carruusaddu. Isla markiiba Judy waxay iyadoo naxsan gudaha u soo gashay qolka, kadibna waxay aakhirkii heshay carruusaddii uu ku jiray jinku, laakiinse waxaa la yaab ahayd markii jinku uu soo xidhay albaabka goobtii uu ku jiray. Inkastoo Maryna ay ka niyad jabtay xidhitaanka jinku uu soo xidhay albaabka, Mary waxay dhulka ka heshay warqad uu u soo tuuray jinku, taas oo muujinaysay in jinku uu doonayo inuu la ciyaaro gabdhaha. Isla markiiba Mary waxay soo dul fadhiisatay qalabkii ay ku ciyaarayaan gabdhuhu, kadibna waxay Selma filana u heshay fure ku dhex jiray qalabka ciyaarta. Intaas kadib Mary waxay u soo kacday si ay furaha ugu furta albaabka qolka, iyadoo garabna ka helaysa Judy. Habeenkaas markii Mary ay gudaha u soo gashay qolka, Judy waxay iyaduna ku sii sugaysay bannaanka qolka, laakiinse waxaan aragnaa in qolka Mary ay soo gashay ay ka buuxaan ruuxyada dad fara badan oo uu horey u soo dilay jinku. Aakhirkii Mary waxay qolka ka dhex heshay carruusadda oo laabta ugu jirta gabadh u eg Mary. Inkastoo Mary uu ka baqtiyay iftiinkii ay isticmaalaysay, Judy waxay kaliya maqashay qaylada Mary ee ka imaanaysa gudaha qolka, kadibna waxaa Selma filana bannaanka ugu soo dhacday carruusaddii uu ku jiray jinku. Isla markii Judy ay damacday in carruusadda ay kala soo baxsato goobta, Judy waxaa weerar ku soo qaaday Rossi oo uu ku dhex jiray jinku. Inkastoo Mary ay Selma filana u timid goobta, Mary waxay isku dayday in Judy ay ka badbaadiso jinka, laakiinse waxaa xitaa khatar sii gashay nolosha Mary. Inkastoo Judy ay muuqaal ku shiday jinka, haddana waxaa la yaab ahayd markii muuqaalkaasi uu sabab u noqday in jinku uu markii ugu horreysay uu ka baxo jidhka Rossi. Habeenkaas markii Judy ay
أي أصو أرطي سيح روسادة أي وعولي سدالذي أي كوشرتي وحاة جريتين كلا أو ويرحون كسو قادي جوري كاس أو بوق إي ربشات كلا كاسي دح بلابي ديسمها إنتي حالة داس حن لغو قودة جري ماري وحي آخر كي عروسادة ديب أغسو علي سيدالذي أي كوشرتي إيضو هبلا كلينا أي كعوانيان إنسي حوغا أي أصو حران الباب كدالذها آخر كي هبلو وحي كو قوليستين إني ديب أحران الباب كدالذي أي كوشرتي عروسادو تاس أو سببتي إن حالة دو قرقونا أي نقطو ميد دقن إنتاس كدب هبلو وحي كنحن ماركي باب أسلم فلانا أغسو قلي قولكا مركز أو جودنا أي هبلاها أشاكتي إن باب أو كبت بادي يچينكا تاس أو سببتي إن مارينا أي ماركي أغوريسي دران أقاد ساحيب كد دعذا داس كدب ماركي لسو قاري مالين تي كوحيكتي بابو حوك عذر دارتي إنو آذي قرقيسا إساقو كو أندعوني إنو كبقي إن قرقا أي أغوي مادان أرد إيا حاسكيسو دور ساعدات كدب ماركي أرد إيا حاسكيسو أي دب أغسو لابتين قرقا كليا وحي بلابين إن حفلة دلاشادة أي كلاقيب قاتان قبادو ضيار مالين تاسوحة قرغي سوغي ميد أرديدي جودي أي لدغانيسي دوكسيغا كواس أوغو أنسدي إن جودي أي كلاقيب قاتان مالين تا حفلة دلاشادة إن كستو لورين أي سيقونية أولا كولان تي روسي كليا وحي سيسي سور كأبيهد أي كدح حشي قولك كايدكا يدو روسينا أي أد أوليا بانتاي سيد لورين أي كسو حشي سور كأبيهد لورين وحي روسي أشاكتي إني كوار هاي سوحي كودع أي حالي يو لبا دماندي با توينكي أي كلاكول مانشينكا مالين تاس لورين وحي روسي أغدكتي إني إسكت حدرتو يدو أشاكيسا إن وحي لها قار أي سبب أنا قنكران إني كو إذا نفتا وحانا هالكاس كسو دمادي تحانها فيلم كا أنا بالي لكن سقيبها كوحيغا فيلم كان وحالاغو مقع داري كونجورين وحا رجينيا إنا تكاشي قايب كان كوغسو قد بيي هديا سوغا دي هالكان وحان كاقمات علينيا ديجي سيقاقي داو شاداد وعن هديا جعلي ستي إنا نغسو بيرتو وحان كولاي يكسو دوو هني لوبين إنا لايك نوتي راد موقالكان سيدد وناكسن أديغو كلاه أوغادو